not read for the likes. Make them know success don't come overnight. Assalamu alaikum, call lover, alif ba ta ABCD 123 wa anigi for tone. Maalin usub, aragti usub, kusoo dhawow channel kayga. Hadaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi hadaad rabtid inaad dhiibatid, comment ku kusoo qor. Aragti saan camal hadaad rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxa waa ila talay. Marka noo soo dirsado waxaan u bixinaynaa Barlin. Barlin waxay tiri assalaamu calaykum fartuun. Abbaay waxaan rabaa inaad ila taliso. Abbaay waxaan jeclahay wiil Soomaaliya joogo. Anigana waxaan joogaa qurbaha. Waxaan ka cabsanayaa intaan la socdo inuu marle iga tago. Abbaay waxaan kala garan la ahay inuu i jecel yahay iyo inuu igu dhoofi rabo siduu ku imaado qurbaha. Waxaan rabaa inaad ii sheegto sidaan u ogaan lahaa inuu i jecel yahay ama inuu rabo inuu igu soo dhoofo. Abbaay please, talan kaa sugayaa, talan u baahanahay. Abbaay, hadaan kula taliyo, taladeedu waxay tahay inaad mala awaal samaysatid, aad ku ogaatid inuu ku jecel yahay si daacad ah ama inuu rabo inuu kugu imaado. Bentaas oo waxaa dhihi kartaa sheeko ahaan, oo maanta waxaan tagay meesha saxiixa ama ma aqaan wadankaad joogtid, waxaa dhihi kartaa waxaan tagay maaragtay waxaa tiraahdaa gaal baa la sheekaystay oo John baa la sheekaystay oo John wuxuu yiri hadaa rabtid inaad qof keentid kan baa lagaa rabaa, lacagtan baa lagaa rabaa, gurigan baa lagaa rabaa, noloshaad inaad wada aad keysatid oo sugtid aa lagaa rabaa saa qof ku keentid. Taasna waxay kugu qaadan kartaa 5 sano 6 sano hadda soo socdo. Waxaa ku tiraahdaa waxaan u raadiyayna waxay tahay qaraabadeyda ama hooyaday aabbahay baa waxay ila rabaan hebel. Waa elifanaysaa taasna, waxaa dhahaysaa hebel walaalkayga ah aa la rabaa in salve ii dubaysay hebel walaalkayga ah aa la rabaa in aan keeno qurbaha. Marka jidadka dhan aa soo xirxiraysaa, isbaara wada dhigdhigaysaa, saan fahanday qufulaha ku xiray meel kasta aad isdhihaysid ra'yigu ka keensan karaa waa xiraysaa. Waxaa dhahaysaa ehelkaygaa waxay rabaan hebel inaan keeno oo gaal wuxuu leeyahay lacagtaani meeshaani saanaa lagaa rabaa, anigu maba rababa ilaa intaas dad keeno meeshaan maba rababa inaan sii joogo, yaa qurbo ma fiicno intaan joogo, haddaaba nacayba tiriish iska dhigay filin ma aragta jil filin ilbaab kasta kasoo xir. Gaalki baa saani ii yiri lacagtaas baa laga rabaa, gurigan baa laga rabaa, ehelkaygana soo wadi laahay, dadkayga waxay rabaan ehelkayga inaan soo wado, anigu maba rabo qof inaan soo wado, meeshaanaan nacay, meeshaan waa dhibsaday, intaan joogaaba nacaybo. Gaal wuxuu leeyahay 5 sano 6 sano kugu qaadanay, 5 sano 6 sano maba rabo inta inaan joogo. Intaas alife abbaay, nin haddaa shukaansanaysid akhli kuguma yaro, akhli waa leedahay. Marka ilaahay noo dambi dhaafo, beentaasaa alifinaysaa, markaasaa ogaanaysaa inuu pressure ku saaraayo in kale. Hadduu ku yiraahdo oo ehelkaaga inaad keentid waay, inaad dadaashid waay, inuu ugu faa'iidaa la rabaa darara oo qofka kaloo raba inaad keentid, nin daacadaa waay. Laakiin hadduu ku yiraahdo camal tusaale waay, allah waclam, ani asaga miihi waxbaan iska alifinuna filna isla jirunaa maanta, mafahantay? Hadduu ku yiraahdo oo nin inaad guursatid waay, gabaraad tahay, hadda daa maarata isguursanno, inaad keentid marabtid miya, see ku wada noolaanayna s markaas wuxuu rabaa qurbahanu imaado. Come on, marka waad markaasaa ogaanaysaa in lagu rabo in qurbaha lagu imaado in la rabo, you know. Yes, atrish iska dhig directorka anigu waaye, intaan sameeyo xoogaa cusbay milix iyo dhanaan ilin dhadhanaanso jil, okay? Yeah, si kale ma laha, tusaale kale ma haya, idea kale ma haya oo ahayn inaad ilbaabaha dhan soo xirxirtid oo maaragtay meel kasta kasiisid. Markaasaa ogaanaysaa daacad inuu ku yahay in kalete. Adinkiina advice-ka haysiin oo ka fiican movie-gan, please comment-ka kusoo qora. Qof intaasaa kusoo gabagabeynayaa, ilaahay dadka dhibka ha ka qaado, ilaahay xumaatada ha naga ilaali, ilaahay wax kheyr qabo, wax kheyraysan, wax duceysan, wax anaga faa'iido noogu jira dhankeena ha soo aadiyo. Intaasaa ku gabagabeynayaa, qaraabada haligu salaamo. Adios! I do it for the love and I do it for the life.